shoobin ii keena ugu dhibtay waxaan caabo ku wadaa shoobin dabiici ah isla markaana kiimika aan lahayn kambani casri ah waaye miraakala lagu magacaaba ana waxaan maka saayay gabdhaha u sharaxe miraakal shirkad miraakala soo saartay maxaa la dhahay saliid miya online ayaa lagu galaa saliid waaye timaha yacni heerbal waaye micnaha timahadheereynayaana had go-go dhan way toosine haddaa badaar qabta timeekaa soo bixinaysaaaabtikastaway jilciyeenhal nuuc leeba saddexdan hal nuuc waaye teeda kale miraakal waa ujeediin maxaa la dhahayay isla waxay kuu soo saartay crem body ee kuu soo saartay maxaa la dhahayay saddexdan way isleeyihiin miraakal maxaa kan waa marsane kan wuxuu leeyahay maxaa la dhahayay waiting yaruu leeyahay iscadees ma ahan waa waxyaabo oo laisku dadaray oo dibikiimika malahan kiimika malahan markaa marsato aa iska dhaqdo dibidana ma laga keen ha kareemkaanaa ka daba marsanaysaa kadib aa iska dhaqdo kan maxaa kusoo baxaysaa adi dhan jirjileec kushkush farsamadan gabar soomaaliyeed waa farsamadan gabar soomaaliyeeda iska leh dalkaada hooyaa laguu hagaajiyay hala dhiirigelin u baahan tahay wax dalkaas oo laga keeno oo oodan af ka siinin aa gadataa marka timaha kaa lalaabmaan tan marso haddaa madowdaana haddaa madowdahay oo macalaha inaa iscadees daawo ku gubto waxkaa ka rabaysa marse heerbalkan jirkaada kuu soo noqday kanaa la socdaa le kan markaa iska dhaqdiid waay markain lasku marsanaamarsanmarsanwuxuu kuu noqonaa oo daawada kaa gubta quruxuu kuu noqonaa waa cadaanio anima marsano hadhuu kale odigaa la kala kicinmaxaan dhahay labadan anaa soo marsan doon gacantii haddase tahay hadhowday idiin sheegi doono miisoo hor fadhiisandeliveriga lacag la-aan waa saddex shay haddaa iibsadex shay intaanaa isku iibsatid kanoo laba ah iyo kanoo laba ah iyo kanoo laba ah inta saddaa iibsato meel walbo jiralacag la-aan maxaa la dhahay meel walbaa joogtaa laguu keenaa laakiin markaan halkan aa iibsato iyo kan aa iibsato adaa baxsan adaa iska bixinaysid waa sheekada fahma maxaaldhaha online aa loogu shaqeeyaa lambarka shaanshada saaran soobac waxay leeyihiin instagramfacebook linkigaani la soo saaraya facebook waa leeyihiin tiktok ay leeyihiin reer magaal waa laa kaameraday ka dhuumata in la bartay diidhaddii la barta gabdhaha shaafta ku dhiba walaashaha isii allamaxaaldhahay iyadaabo qarash gashi maaho qarashka inoo wax soo galo waxna ee dhaqaalo ka heshaa loo baahan yahay dhiirigeliyaa loo baahan yahay waxaasna waxaa laga heli karaa dadweynaha iyo gabdhaha muqdisho jooga magaca miraakal soomaali waa ajnaba oo malayn ha miraakal soomaali waay miraa maxaa laga soo gaabay fahansi miraakal ani ma dareemaasoo gaabmaryan oo kala maryan official camala laysoo gaabi ma ha iwaali miraakal magaakeensati waaye ya ku soo yaaca dalabkan malayna in oo laga wado miraakal yacni wax kimii kiimika malahan dhir camal le laguu sumeya waa fahanta ma fahantaadmaasaaiga gabdha waxaa idin sheegayaa haddaa u baahan tahay jirkaadii daawada ee kaa gubtay qasqaskii iyo xididadii balaayadii kuugu taalay haddaa kareemkan aa marsato crem body yaa la dhahaa hadda aa marsato ya iscrab body yaa la dhahaa haddii aa marsato walaahi bilaahi qurux carabtaa iga daran mana kaa uraasosid wuu kaa uraa ma kaa uraay haddaa kan aa marsato ya jirkaada quruxu ku gabdhooy iska dhaqdo kanaa ka dulmarsane qurux aa noqone gabdho iscadeeska oo ku dhibaatooteen jirkiina oo isjexjeex oo ogahay gacmihiina labadaas haddaa isku marsato quruxaa noqone asxaaway aniga tanaan soo barooweynaa timahay kala fardhinayaalahay mayo mayo timaha oo saa u kaakiga ogaa dabiici yacni nafaqo waay nafaqo timaha bidaarta gashe waa la marina timaha soo baxaayo kuwa timaha xuux u soo bixayni waa la mariyaa oo usoo bixi ama iga haadi makaa haadi haday kaa haadane damiin damiinaa joogdamaanadna damiin
damaan ay leedahay shirkadda maraakal ee maxaa la wixii qalad aan ku aragtay waxa ka iibsatay way kaaraal gelinaysa laakiin qalad inaan lagu arkeynin aan ogahay hadda soo dalbada online hadda waxaan u soo jeestay gabdhaha ayan raal noqday gabdhaha timaha ka go'gaeen oo jilicsa qaar marsadeen oo ka riftinta oo maaro u laasa markay shan la gariyaan 15 xabba ka daadanayso saliidaas aa lagu keenay maraakal shirkadda maraakal gabar soomaaliya ku soo saartay saliidan marso ee waxaad taqaan marso wax qurxina ku aragtid maaha nimanka iskaabulada raadinaya gabadha iskaabula ma ahan gabadha iskaabula ma ahan family waan midaas aanu gabadha family leedahay xaaji leedahay bustiinka maasha Allah gabadha naag oo xallaay baytul furtuntii la dhahay waa aqoon leedahay nasiib leh hadduu mid kale raaco ilmeedu kursini koorsadii soo qaadanaya waa ogahay maslaxan maxaa aqoon ku leedahay adigana talenti aa leedahay miya anaa kan raaci talentiya ilmeed kursan asxaabta marka asxaabta ku soo yaaca sariidan maxaa la timaada ee go'sanayeen ee wax ku dhibeen sariidan ayaa ka anfaceyso online ku dalbo online ku darbo online ayaa lagu gadaa meel walba aad joogtid aa lagu keenaa dukaan ma tagaysaa aad dalbato haddii aan wax yar rabtana tag online ka meesha lagu tilmaam tag ka soo gado ku dhigtay qasqaska amarsanaysa jirkaada gacmahaada ma ku dhib qabtay hoo haddii aad timahaada injir iyo go'go iyo sidoo kale bidaar ay ku dhibtay miraakal hoo soo da nimankiin injir baanay gabdha haddii gacmahaada aad u rabtid qurxis kan aa ka dawmarsanayso hoo marka balanteena wa hoo miraakal miraakal cosmaticis hadda soo dalbo online meel walba joogtid ayaad ka dalba kartaa ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.